gudoomiyaha gudiga xalalka waaraha fatahaadaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan Xaaji Cismaan Dheeg wuxuu Haaruun oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa ka warbixiyay halka ay marayaan dadaalada loogu hortagayo fatahaadaha ka yimaada wabiga Shabeelle. Gudoomiyaha ayaa sheegay in gudiga sanadkii labaad ay ku guuleysteen wax ka qabashada fatahaadaha saameynta ku yeelan jiray shacabka ku nool magaalada Beledweyne oo sanadkiiba laba jeer ku dhufan jirtay shacabkaasi oo ku barakixin jiray duleedka magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha oo sii hadlaya sheegay in lacago badan oo la sheegay in loogu deeqay dadka fatahaaduhu saameeyeen inaysan gudiga soo gaarin, waxaana uu baaq ku diray dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale wuxuu tilmaamay in xilligan hoos u dhac weyn laga dareemayo wabiga Shabeelle kadib markii dadaallo ay sameeyeen labadii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaan leenahay reer Beledweyne sanadkan iyo sanadkii hore waxbay qabsadeen biyihii guurtida ahaa oo ku bilowday 1961 ku xigeen 1997 waxaa ku xigay 1983 2007 2006 intaa isaga soo daba noqon jiray way kala fogaayeen, laakiin hadda waxay noqotay inay sanadkiiba laba jeer ama saddex jeer ama afar jeer ay fatahaadii noqoto, taasoo dhibaatadii la xamili waayey dadku ay ugu guntadeen marka inay biyaha la iska leexin karo. Injineerro takhasus leh ayaan u yeeranay, ugu horreeya injineer garabkayga fadhan jiray Cabdirashiid Cali Cumar Foodey, khayr allah siiyo guddiga oo isxilqaamay iyo shacabka reer Beledweyne oo ay gacan ka heleen. Intaasina ilaa laba sano hawshaas lagu moodo ilaah subxaana wa tacaala nagu badbaadiyey, sabab u ahaayeen guul ayaa u soo hoyatay magaalada Beledweyne. Saakana wabigii biyihii lagu xiray xagga Itoobiya buurtida ahaa waxaa lagu xiray qooqane, kuwii ku xiga waxaa lagu xiray hilakiryo buurarka waaweyn sida technicalka injineerka sharxay doona. Waxaa ku soo xigay meelihii waraabaale laga furay, wabiga dacalladiisa 64 goobood laga shaqeeyey. Intaasoo dhanba haddana la jecel yahay meelo kale lagu wajahaya sida Shabeellow iyo meel yaroo hadda wax ka fakadeen oo Xiintooy la yiraahdo. Intaasina waxaan jecelnahay inay Ilaah subxaana wa tacaala uu guul nagu siin doono. Waxaad arkaysaa lacagad lagu sheego hay-adaha iyo dunida laga sheego la yiraahdo dowlad hebla intaa ku deeqday 35 milyan, waxba idaacadaha iyo Facebookyada aan ka maqalnaa iyo baraha bulshada. Lacagtaasi meesha ay jirto, haddii cid ka naxaysa ama aqoon u leh ama caqli u leh reer Beledweyne, anagu cid naga caqli badanaa jirta, naga aqoon badan, naga waayo aragsan, naga mas-uulsan ayaa jirta. Hantidaas gobolka magaciisa lagu cunaayo, lagu sheegaayo, tooshka lagu soo ifinaayo, haddana ummaddan waxba loogu qabanayn, raadkeeda ha raadiyeen. Ramli Cismaan Cali, warbaahinta City, Beledweyne.